Ururka Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay u baahan tahay inay si degdeg ah u gaaraan shaqaalahooda kumanaan qof oo nugul, kuwaas oo ku sugan gobolka Tigrayga ee waqooyiga waddanka Itoobiya ee colaaddu ka halcayso. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ayaa waxay sheegtay in waddooyinka loo baahan yahay in la furo, iyadoo la ogolaanayo duulimaadyada inay geeyaan waxyaabaha nolosha bini'aadamka aasaasiga ah, maadaama oo ay sheegtay in 30 kun oo caruur ah ay qarka u saaran yihiin inay dhintaan. Urur wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Itoobiya ayaa sheegay inay u baahan yihiin la soo celiyo isgaarsiinta iyo soo toletoole korontada, sidoo kalena la hubiyo fududeynta in la gaarsiiyo gobolka Tigrayga gargaarka bini'aadanimo. Madaxda dowladda Itoobiya ayaa sheegaysa caasimadda Addis Ababa inay ciidanku dib u qabsan karaan xarunta gobolka Tigrayga ee Kale 3 toddobaad haddii ay noqoto lagama maarmaan. Waxaa halkaasi qabsaday Isniintii mucaaradka ee gobolka Tigrayga. Ciidamada ayaa sheegay inuu uga baxay magaalada Kale maadaama ay jiraan khatare kale. Dadka Tigrayga aysan ahayn halis haatan wixii ka dambeeya. Xamsad Alxa, wararka telefishinka madaxbannaanistaan. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayna dalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil group.